xogayaha amniga ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo wareysiisiiyey telefishinka Star ayaa ka hadlay rabshado ka dhashay ciyaar maalintii shalay ahayd dhex martay xulalka gobollada Hawd iyo Daadmareed, waxaana uu mas-uuliyadda arrintaasi ku eedeeyey maayarka iyo barasaabka caasimadda Hargeysa. Waxaa moodda amni darrada maanta ay xukuumadda ka qaylinayso ee ay la buuqayaan maanta maayarkii iyo barasaabkii iyo in badan ka hadlaso. Waxaad moodda inay markii u horreysay ayagu si ay bilaabeen inay tahay inay imikana ku dhammaanayso kuna bilaabatay baan anigu arkaa. Waxaan arkay berigii horreysay mas-uuliyiinta dalku hortaba hore qaranka oo dhan bay mas-uul ka yihiin, amnigiisay mas-uul ka yihiin, horumarkiisay mas-uul ka yihiin, dadka isusoo dhawaantiisa isu keenkiisa ka yihiin mas-uul ka yihiin, de qaranka o dhan bay mas-uul ka yihiin. Kuraastan ay fadhiyaanna waa kuraastii qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland lahaa, mucaarad iyo muxaafidbana cadaaladeeda iyo sinaanteeda looga fadhiyay inay u sinaadaan ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa inay iyagu iminka nimanka kuraasta ku fadhiya kala qaybin iyo kala qoqob inay ku bilaabeen dalkii una horseedeen. Tusaale ahaan haddaan idin siiyo, cayaaruhu markay bilaabeen ee goboladu ay soo xarooniyeen jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadeeda Hargeysa, waxaad moodaysa kambeyn inay ku bilaabatay oo xukuumaddu kambeyn amoosan ka gashay gobol gobol ay uga gashay. Waxaad arkaysaa mas-uuliyiinta qaranka oo gobol gobol aada moodi in iyagu xifilda ka dhexeeyo oo aada moodi in iyagu isku eryayaan. Waxaad arkaysaa iyaga oo mid waliba tiimkii gobolka uu kasoo jeedo shaksiyan laga yaabo inuu isu kasoo jeedo ama uu ka yimiba inuu door bidayo inuu dagaal iyo cunfi dhallinyaradii uu geliyo oo yidhaahdo maanta idinka qaadaya koobkii. Meel qura baad arkay sida maynu arag mas-uul ka hadlaya 14 gobol intuu isu keenay oo leh 14kiina gobol walaalaatiin Soomaaliland baatiin isku midba tala siinaya siban. Cayaartanu cayaar saaxiibtinimo maaha, cayaar cadaawadeed. Cayaar saaxiibtinimo gobolladu dhallinyaradu isdhexgal aan loo bidiyay isdhexgal noqoto, lagu doorbidayay inay cayaar saaxiibtinimo noqoto, lagu doorbidayay inay isbartaan. Laakiin inay amni darro iyo nabadgelyo darro maanta isu rogto, halkaa waxaa gaarsiiyay xukuumadda iyo mas-uuliyiinta qaranka. Waxaan arkay barasaabka iyo maayarka degmada caasimadda habeen hore hadlayay, maantana hadlayay, iyagoo leh dadku waxaa la kala qoqobanaa, waanu kala qololeyna, waanu kala jarannaa, dadku isuba ima karaan, qolaba albaab kasoo gasho warqulyo waayo. Ma dadku ma taageerayaasha gobolka dalka Soomaaliland ba bis wax laba reer ba wada cayaaray, bisreer cayaaray, bis gobol la cayaaray. Ujeedku gobolka Hawd dhinac kasoo galo, gobolka Daadmareed dhinac kasoo galo, waa qabyaaladii halkeenu ka aasi lahayn ee dadkii aanu walaalo isu dhowayn lahayn in maanta ay cunfi ku abuuraan mas-uuliyiintii. Wallaahi waa arrin oo nabadgelyo darro ku abuuraan, waa arrin aad iyo aad iyo aad looga yaqiisuday ahayd oo looga naxo. Shalayna waa tii dhacdo aad arkaysay. Ilaahay baa horena social media waxaa haystay, nimanka hadalkooda haystay, dadka oo dhanna jawaab celinta kusoo warran, waxaana kicinaya ma kicin baaba toodo dadka ugu jawaabay. Anigu waxaan arkaa shaqsiyan inay kicin tahay, waa halkii ninkii waa laayay yiri, la yidhi waa ninkii waa laayay wargurigii ha gubin, ee yidhi wallahi hadda xusuusay, ee dabka kula kacay. Yaa wad moodaa inay iyagu maanta inay kaga dhigato tii shalata ay, anigu waxaan aaminsanahay tii shalata dhacdayna tii ay iyagu abuureen ee ay ku dhawaaqeen dadka ay ku baraarujiyeen. Aad moodaa wacyigelin inay iyagu ku ahayd war waxan dhibaatada inay ku wacyigelinayaan, aad moodaysay ayaa tii shalana ku dhacday. Waxaan kale oo ugu baaqayaa shacabka Soomaaliland, waxaan ugu baaqayaa gobollada walaalaha cayaarta saaxiibtinimo dhex marayso dhallinyarada, intaba waxaan ugu baaqayaa war waa dhib maaha kubadda colaad maaha, war maaha fiicnaan iyo fariidimo maaha, war waa kubadda waa barbadow iyo barcad horaa loo sheegay. Nasiibkiinu mid ku raaciyaba walaalkii buu raacay, dhibaato kale muu raacin isu hambalyaya. Oo amnigiina iyo wanaag amnigiina iyo karaamada Soomaaliland iyo qarannimada Soomaaliland yaa inaan wada deeqdo, inaan ma deeqdo kubad yar iyo waxa yaro koob yaro maaro aad qaadateen. Xariirka Star telefishinka Star Hargeysa.